بوتلان بردلا إيجا كان بوتلان وأنا باقيا غير أباي كلها وبين بقان كلا صدا وأنا باقيا غير أباي كلها وبين بقان كلا صدا إيجا بدن بوتلان إنجا بدن بوتلان وأنا دمن بوتلان بقرتو يديني بوتلان ولكن عندنا موديل ولكن شنو هذه waxaa sharaf yahay garow joogto ma soo qaayo mar badan raadin jiray saxa wala laakiin maanta dawada janaada ka soo muuqanayo waa ilaahay mahadiis wallahi sharaf ay tahay in عندنا wax badan la tahay saxa هذه صاحب aad ku soo dhaweynaya عندنا sharaf ay tahay kulano wasku dambeynaa walaal insha Allah waa jaalan tahay wasku dambeynaa soo dhaweynta quruxda badan ee u sameeyeen fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama taageerayaal ha noqdaan sida ay soo dhaweeyeen ama sida ay soo dhaweeyeen oo taas ay u muujiyeen in ay garab taagan yihiin ama ay ku wada faraxsan yihiin soo dhaweyntiisa ama ay imaashihiisa ee magaalada Garowe waana wax aad boqolkiiba boqol u wanaagsan in aad mar walba u muujiso ama qofkii mar walba markaas saameyn dhanka social media ku leh ama markaas dhanka social media waqtiyadiisa ku jiro in sida ay si ka qurux badan loo soo dhaweeyo waa mid aad u qurux badan sida ay hablaha ama dumarka u soo dhaweeyeen ama youtuberada ay soo dhaweeyeen fanaaniin caan ah meesha ka muuqdo oo ay saameyn fara badan ku leh dhanka social media oo dadkana ay aad u wada yaqaanaan ama ay dadka aad u wada taageeraan mar walba aad soo dhaweyso ama mar walba aad qofka taageerto ama qofkii markaas saameyn fara badan ku leh ama qofkii markaas xiiseyso ama qofkii markaas ama muuqaaladiisa xiiseyso ama taageero buuxdo tahay mar walba aad soo dhaweyn qurux badan u muujiso biri kamaan markii adiga ama ay meeshas ku soo dhaweyn doona ama meel kale aad joogto ama adiga markaas aad waqti xaadirkaas isagana wuxuu ku muujin doonaa mar walba in soo dhaweyn qurux badan ku sameeyo isagana sababta taa noloshuba waa maalin walba waa qof maalin walba qof waaye marka waana arin aad u wanaagsan ama dhigi karno dhanka Soomaalida ama dhanka youtuberada ama dhanka fanka ama dhanka fanaaniinta lii karo marka hore Soomaalida ama youtuberada waxa aad loogu barto ama ay aad loo wada yaqaanay in ay soo dhaweeyaan kaliya youtuberada kaliya ay soo dhaweey jireen ama tiktokerada ama dadka noocaas oo kale soo dhaweey jireen laakiin hadda waxa sanadahan dambe ama waayahan dambe aad u soo badanayo in xitaa ay fanaaniinta xitaa ay soo dhaweynayaan ay u muujinayaan inay garab taagan yihiin ama ay farxad u muujinayaan taasina waxay ku cadeynaysaa ilbaxnimada ay Soomaalida ama fanaaniinta noqdaan ama youtuberada noqdaan fahmeen ama ay markaas ay garabsadeen in ay mar walba qof walba social media aanka ama qofkii markaas social media waqtigiis ku jiro in ay soo dhaweyn qurux badan loo sameeyo waana arin dhihi karno soo dhaweyn fara badan bay leedahay taas iyo wax intaas iyo in ka badan ay naga mudan yihiin boqolkiiba